madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti sida warkayna ugu faahfaahinayay wariyaheena Maxamed Faarax Oomaade madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti waxana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo madaxweynuhu salaan kaga sii qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Soomaaliland xubna ka mid ahaa golayaasha qaranka ee Soomaaliland oo halkaasi ku sugnaa ayaa madaxweynaha ku sii sagoontiyay garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixinin waftigani madaxweynaha ee wamabaxay dalka Jabuuti ase ahaatee war saxaafadeed kooban oo madaxweynaha Soomaaliland ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ay maanta oo taariikhdu tahay 3/9/2019 safar shaqo ah ay ugu ambabaxeen Jamhuuriyadda Jabuuti ee ay Soomaaliland jaarka iyo walaalahaba yihiin. Safarka shaqo oo qaadan doona muddo kooban ayaa isla maanta markay gaaraan dalka Jabuuti wafdiga madaxweynuhu waxa ay si rasmi ah u gudagali doonaan howlaha shaqo ee ay dalkaasi u tageen. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa uu daaran yahay xoojinta xidhiirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaashaan dhigga xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.